السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قلبك يا قلوبتك حردن أدبانيني سلامينا وقتي وعاني نرول في عنا ويني رجينينا كسور دوادا كنال كينا عافيماتك يا دكتورك عافيماتك غويسك يا كليبكا وينو كويغي نوما ينو كغه اللينو حالات عصب وادون كغالي وهيدها عافيماتك ادون كويغي يريان وحلو يقانو ميسافوبيا وحالات عبسيد يوالوال او كوچيرو ووقت حادر كان ادونك كوصو كردي ايا دبعان اد لوغا ديگيا وحاچير ايا اللباع الرمود ووباهانين اينو دبعان بلشاهان ايا دي نوغو كلا واضح اهادان اما اينو كلا سارنادان وآلارين يا ميسافوبيا دبعان والبا كلا دوان labada asay nu doonayna bulshahan inaynu isla wadaagno xaaladan imika adduunka ka curatay iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gaar ahaan xanuunkan aadka ugu baahay dunida ayaa labadii loo kala baahnaa inay bulshadu ay kala maraan ayaad moodaa inay isku dhex qaldameen oo meesha ay ka baxeen inkastoo gayiga Soomaalida iyo Soomaalida iyo wadamada ay u badan yihiin ilaahay inaguma keenay xanuunkaas aad ugu yar yahay ama loodan karaa wali ma soo gaarin hadana waxa dhacaysa adduunka ayaa waxa uu galay xaalad la yahay xenofobia oo lagu magacaabo cabsi iyo walwal cabsidu waa qofka oo ka baqa noolayaasha ilin maqabatika ama jeermiska iyo microorganismka ilin maqabatika ayuu qofku ka cabsanaya kadib waxa dhacaya inay wax kastaaba ay yaraadaan isku socodkii daqdaqaaqi cuntadii wada hadalkii cilaaqaadkii ibni aadanku ay lahaayeen arrintan ayaa si rasmi ah uga hana qaatay dunida ayay tilmaamayaan oo dadka cabsi iyo rucub iyo walwal ayaa ku dhacay iyaga oo runtii ka cabsanaya noolaha ayreen maqabatinka ah ee adduunka iyo hawada guuraya ee markaa dadka iyo qaaradaha iskaga tallaabay dadka qaar baa guryaha ku xayiran oo muddooyin fara badan guryaha ku xayirnaa oo imika bilo iyo usbuucyo dhaafay dadka qaar baa cuntooyinkii joojiyay qaar baa waxa la sheegayaa inay markaas sidii ay doonayeen inay dadka uga fogaadaan ama cidlo iyo shortage fuch wax la yiraahdo ay ku dhacday oo cidlooday cuntadiina ay ku yaraatay dhibaatooyinka cabsiyeed ee ay sababtay xaaladan ayaa waxay keenaysa inay mar laba haddana fulkaano kale ay ka qarxiso adduunka oo dhibaatadu ay badato dadku iyo noloshu inay socoto ayaa muhiima sababtoo ah dadku waxa ay ku nool yihiin waxa qowdal daruuriyaadka la yidhaahdo la isticmaal salaajigeed waxa aad u muhiima xaaladan cabsida ee runtii aynu galay ee lagu magacaabo misofobiyaha ee adduunku uu galay qaabkan ay dadka u wajaheen waqab aan sax ahay laakiin waxa ka qaldantay alleerinka waxa la yiraahdo qofku inuu soo jeedo naftiisa ilaaliyo oo iska difaaco inta uu naftiisa ilaalin kara geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulo xilli kasta iyo waqti kasta iyo saacad kastaba naftiisa caafimaadkiisa iyo noloshiisa uu dhexda u xidho waliba xaaladahan imika soo kordhayna uu qofku fiiro gaara u yeesho waa mid loo baahan yahay laakiin xaalad misofobia qofku inuu galo oo cabsi oo ummada iyo dadka uu ka bayr ka qaado oo uu ka dido oo guri isku cuna qabateeyo oo xilli kasta iyo waqti kasta aanu markaa xaalad gelin waa mid markaa qofka keenaysa inay dhibaato kale abuurto waa sax xanuunkan goobaha la isugu yimaado ayaa lagu kala qaadaa in la yareeyo waa arrin waajiba qofku inuu gurigiisa saacada iyo waqti ka mid ah iska joogo waa arrin waajiba haddii uu markaa heli karo waxyaabo kaloo dabada ka soo caawiya inuu gurigiisa iska joogo ayaa lagula talinayaa nadaafadda iyo faraha oo aad loo dhaqaa ama loo faraxasha waa kuwa runtii bulshada xilli kasta iyo waqti kasta loo sheegayo lagu baraarujinayo xanuunkani qaababka uu faafayo inuu qofku xidho haddii uu hargab iska dareemo ama uu dabada u baxayo wuxidho maaska daweysan ee afka runtii uu ku qaato oo si fiican ugu xidho iyaduna waa mid shaldar u noqonaysa ama difaac u noqonaysa inuu runtii
حنون كاو كتحدر لكن دباتوين كاين اي طبعا اي سيدا نغطى حالدو او دادكو اي باير كلا قادان اما اي آدو كلا ديدان اما اي لو والولو وحكرو جرتب بلشادة قاركودين اي رونتي اي آدو عبسانيا وحالدان اي نونيري وحاليها ميسفوبيا اي كنو ليهين قفكي حنون كي ساقان كودعين انو آدو بغايو ارينتان كليا ماها شعبيا اي بلشادة حداوا هول ودينا دعا في مادكا اي كميدي هين دخاتيرتا اي كميدي هين سراكيشا عافيماتكا حانونا دفاع فكهورتاكا اي مركاس سرفيلا سيوح ليا كوصاميا ليا بابليك هيلتي برتيش نيركا ونيرسيسكا ودمار فكت سكتر هدا عافيماتكا اوردان اي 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 قدو دو والوال كتشرا اريمها كلايا دبعا آس كوحانون كبانا وحا كميدا انتاس كميدا دخاتيرتي عافيماتكا اما برشادي انتا بدان علميقا عافيماتكا لهايد إن يقار كم إذا شقوين كاي توتشين يقو يقو قدو دو عبسان آيه كد مركي لحقية شيئ أما هيا دا عافيمات كادون كواي سو سارتين إلي قيريو دين أما عيدين كوا كم إذا هولو دين دا عافيمات كو حنو كاني قاري كد منا تاسين آي سي سببتي إن شقال هي عافيمات كو يراد ودامان حليا دن أدون كو باري آيو داتك حتى آن كشقين شرين كواها عافيمات إيجاقو علمي عافيمات لهاي يقريو هودة شوغي ina simu tadawacnima ama wax loo yaqaan volunteerism iyo voluntary ay u shaqeeyaan oo goobaha caafimaadka iska soo haadiriyaan oo dadkooda iyo umadooda ay u dadaalaan hadaba arintani in qaabka ay u dhacdo waxa hadda hawlwadeenada caafimaadka ay saameeyso waxa hadda dhaqtarkii yimaado dadkii daweyn maayo anigii ba cabsanaya waxa la sameyn karta ama abuuri karta mushkiladani inay sii badato inay dadka u dhaawacdo si mentally iyo maskax ahaan ay u dhaawacdo inay u dhaawacdo si physically iyo xanuunkiiba hadii qofka ku soo weeraro uu dareen caafimaad waayo inuu xataa qofkii hadii uu ku dhaco uu sheegan waayo oo markaas halkii dareen caafimaad uu ka doonan lahaa uu isoran lahaa ama dadka ka carari ama wixiba cabsi ay noqoto in xanuunku uu noqdo xanuun lagu kala dido oo ay ka dhalato stigma iyo discrimination wax la yiraahdo oo dadkii la takooro oo mushkiladuhu ay sababataan arrimahaasi haddii ay dhacaan dhibaatadu way sii kordhaysaa shakiga khaakhaayiraadta iyo cabsidu waxay ka mid tahay xanuunka xanuun labaad oo qofkii isagoon xanuunba ku dhicin ay ku habsanaysa wey bulshadeenna karaamada mudan aynu jecelnahay horumarkooda iyo caafimaadkooda waxaynu u sheegaynaa inay aad isku dejiyaan inay ahaadaan maadaama iyagu dad muslimiina aynu wada nahay inuu iimaanku markasta sarreey qofku aamino waxa ku dhacay ilaahay u qoray inaanay isdhaafayn ama aanay kala wareegayn qofku haddii uu aaminsan yahay xilliga ilaahay u qoray inuu dhimanayo iyo saacadda uu qoray inuu dhimanayo waa arrin aad iimaanka sare ugu qaadaysa waa arrin kalsoonida sare ugu qaadaysa waa arrin qofnimada sare ugu qaadaysa waana arrin yareynaysa cabsida iyo walwalka iyo xilliyada rucubka adduunku galay inaga yareynaysa walwalkani dabcan waxa uu bannaanayaa dadkaan muslimiinta ahay haddana laakiin muslimka qudhiisi ayaa iyaguna cabsidana wayna saameynaysaa oo kownkii iyo adduunkii baynu ku wada noolnahay xanuunkuna dabcan qofba qofuu tallaabayaa waa gaadhaya taxadaraadka halka ugu sarreysa qofku inuu gaadhsiiyo waa muhim laakiin cabsida inaynu siiroo ka dhigno ayaynu dabcan kula talinaynaa bulshadeena aynu jecelnahay qofku inuu gurigiisa iyo goobihiisa joogo waa muhim laakiin shaqadaada iyo inaad bayriya ummadda aad ka dido qofka xataa harka ku hayo inaad ka baqato ama qofkiiba niyad ahaan loo dilana mid habboon maaha arrintan waa arrin mar labaad aynu uga digayna bulshadeenna misofobia inay galaan oo arrinta noocaasa iyo cabsidaasi ay sii korodho oo ay runtii bulshadeennana ay ka dhex faafto oo ay ka hana qaato oo dadku ay kala cabsadaan oo la kala dido oo la kala qaato markaa in la kala durko oo ay kala fogaadaan ummaddu qofku cidla ayaaba laga yaabaa inuu markaa dhaawac isku geysto cunto yaraani inay xanuuno kale abuurto dadka qaar baa cuntooyinka iyo quwta daruuriyaadka saacad kasta iyo waqti kasta u baahan oo laga yaabo marka ay yareystaan xanuuno kale ayaa dhici kara gaastariga ayaa cirka mari kara daabeytis baa iman kara dadka hybertensionka iyo dhiigar kale ayaa iyaguna dhibaato ay ku iman karta awooddaa daciifi karta awooddii la doonayo in sare loo sii qaado qofku hadduu gaajooda way daciifaysaa taasina waxay nugleynaysaa
xataa imika noolahan hadduunyada ku jira ama hawada ku jira inuu qofku nugnaado. Fadlan taxadaraadku ha sarreeyo, cabsiduna ha yaraato, dadkuna ha isgaarsiiyaan fariimahaas caafimaadka iyo wacyigelinta. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa kiliibkeeni ku saabsanaa maysofobia iyo cabsidan adduunka laga soo sheegayo inay gabi ahaanba ay asqaysay guud ahaan, gaar ahaan xataa hawlwadeenadii caafimaadka. La sii wadaag oo u sii sheergareeyay bulshada aynu doonayna inay qalbigoodu degaan, cabsidu ay ku yaraato, isla markaa kalsoonida iyo taxadarku ku bato. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.